horseed money exchange haldoorka sarifka heerka lacagaha sariflaha horseed hamugaanina booqo ahilmaamina gaad halka joogto markiiba nambarka uu ku hagaaji ya salaam hadda doonayso dollar ama laanta habaysan sarifkeeda hoggaanka hadba heerku marayo horseed baa u horreeya waaba hawl fududeeyee adigoo hal tallaabo hore suuqa u qaadin hurdo oo gurigaaga aanay hawli ku gaadhin sarifoo hadda qaado sariflaha horseed waxaad ka helaysaa adeegga sarifka lacagaha noocyadiisa kala duwan gaar ahaanna adeegga sarifka moobilka ka sarifo horseed adigoo gurigaaga jooga kuna hel lacagtaada heerka iyo halka ugu sarraysa ee sarifka adigoo isticmaalaya habka adeegyada shirkadaha kala duwan ee saadka iyo idahabta ballanteennu waa horseed oo hiyigaaga ku beerma hal kastoo aad ku sugan tahay xasuusnow nambarada isku beddelka lacagaha ee u gaarka horseed money exchange horseed money exchange haldoorka sarifka heerka lacagaha